دعاء قنوت الوتر ودعائي الاخريه هذه يا جار مركه وترقه وترقه دعائي لو اخريه مركه وسي دمانيه اللهم اهدني في من هديت الهي هنوني يا قدر ددك هنونيس وعافني في من عافيت ددك الهي وعافمادسي ان الى عافماد يا قدر وتولني في من توليت الهي احل قاد او ايغا مسول نقو او ارنكايغا الهي في من توليت dadka adagu xil qaadeed arinkooda gacanta ku haysay tawliday ilaahu kuwa igu dar wa barik li fi ma a'dayt waxaad isiisayna ilaahu barake waxa lagu siiyaa duu bila baraka noqdo wa balaaya wa qini sharra ma qadayt waxaad xukunta sharkiisa ilaahu iga badbaadi go'aamadaada wixii sharay iga du fa innaka taqdi adu waxaad xukunta walaa yuqda alayk adiga lagu ma xukumo laa yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun lagu ma xukumo adun baa xukuma inna warinku wuxuu yeelaa yadilu maduloobo man waalayt cidaadadu xiriirisay soo dhaweysay dulli ka dheer walaa yaciizu sharaf ma yeesho man caadayta cidaad colaadis ee cadowga ku noqot cis iyo sharaf ma heesho tabaaragta waad barako badata ilaahay tabaaragta tacaalayt xumaan oo dhan adiga ka fog rabbana yaa rabbana wa tacaalayta waanaad ka sarraysaa wixii aan ku habboonayn oo dhan allahumma inni acuudu biridaak ilaahay waxaan ka magangalay waxaan magangalay raali noqoshahaaga min sakhadik cadhadaadan ka magangalay ilaahay waxaan ku weydiisay raali noqo inaad iga raali noqoto nadii caroon wa bi mu'afatika afiskaagan irkadoon u cararay min cuquubati kaban ka cararay ilaahay wuu caafiyahay cuqubay wa a'uudu bika minka a'uudu bika adigaan ku cararay oo minka aadan ka cararay dibkaad leedayna waan ka cararayaa dheeftaadana waan doonayaa laa uxsi thanaan calayk ilaahay uma koobi kara ammaantan ku ammaanayo anta adigu kama asnayta calaa nafsika saad naftaada u ammaantay kuma ammaani kara ilaahay aniga intan ritay waa intaa intaan aqaaneen ogahayna waa intaa laakiin ammaantaada adigunbaa ogsoon inta ay tahay adunbaa garanaya allah allahumma iyyaka nacbudu ilaahay adunbaanu ku caabudaynaa keligaa marka ducadan iyadu sida saxiixa ah tan soo socotee intaa kaalkaa ka bilaabmaysa ilaa wanakhlacu man yakfuruka laga gaadho sida saxiixa ahi waxa weeye in cumar bin khataab isagu uu ku dhawaaqu akhriyey markaa dee sunnaha khulafadana ku daydaba ahayd laakiin hadalkii rasuulka ma aha sida saxiixa ah ee cumar baa laga wariyaa waa aathar mawquuf saxiix calaa cumar ibn khataab radia allahu canh allahumma iyaaka nacbudu ilaaha adigu unbaanu ku caabudaynaa keliga walaka nusallii wa nasjud adiga unbaanu kuu tukanaynaayoon kuu sujuudaynaa wa iyaaka nasca wa ilayka nasca xaggaagaan u soo ordaynaa xaggaaga ayaanu u soo ordaynaayo wa naxfidu aanu u soo degdegaynaa naxfid aanu u degdegaynaa nusric xafadada waxaa la yidhaahdaa da'yarta yaryaree loo awow yahay ee waalidka awowga uu dirdirto sida ilaahayba ummadda markuu idin inoogu mana sheegtay wuxuu ilaahay siiyey dar xafada ayuu ilaysay oo markaas loo awow yahay naxfid marka xaggaagaan usoo degdegayna narjuu raxmatak naxariistaadaanu rajaynaynaa waa naqsha cadaabak cadaabkaagana waa ka baqanayna inna cadaabaka ilaahay cadaabkaagu bilkufaari gaalada mulxaq mid la haleeshinaya wey ama mulxiq mid haleelaya wey ismi faacil iyo ismi mafcuul labadu waa ku suuragalo marka mulxiqna waa kii haleelaya cadaab mulxaqna waa kii la haleeshinaya ilaahw adigaa ku ridaya gaalada allaahumma inaa nastaciinuka ilaahw gargaar baanu ku weydiisanayna wa nastakfiruka dembi dhaafna waanu ku weydiisanayna wa nuhnii calayka alkhayr ilaahw khayr oo dhan baanu kugu ammaanayna walaa nakfuruka kaa gaaloobi mayno wa nu'minu bika waa ku rumaynayna wa nakhdacu laka waanu isu kaa gaabinaynaa isu kaa miskiininaynaa wa nakhlacu man yakfuruk waxaanu ka beri noqonaynaa ka fogaanaynaa ka cararaynaa ka kaa gaalooba wa nakhlacu waxaanu sida dharka u siibaynaa oonu ka dhex baxaynaa ka fogaanaynaa natruk man yakfuruk ka ku diida waanu diidnay ilaahay ka diiday ka daba cararaa ilaahayna isagu diiday marka saasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala la isugu xidhaa